كلهم عن داوودال كسور واد وركي هيران تي في قضاء بدأت كداون دونتان نحو حكم ده هول قال كدا عي قال مدوق هو لوجود لي سد حكم ده هرجوج ياش على شباب دولة الصومالية أو أديك سربتا حيلة دي على شباب هلاقة ساري قبل كهيران قرح أي كلنتين هو يعرور أي دشي أو كدا عي ديجان كه عيل هلاي حزب معارض كودنه أو شيء إن مدحونا الصومالي لان هلاقة سجيو إن أمضه أشرحه سده أو قد عي جبكي عيد مده الصومالي لان كسو جاري دجال كيشن إلا باتن كأغسطس فافاهن نكسو بحياه ورر قرح يكو باللوضي أو على شباب هيكو قاذينه ديجان كه نوره دقلي iya madaxweena ku xigeenka maamulka galmudug ah oo ku adkaystay in ay ansax tahay xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan ugu dambeynna faahfaahinta ayaa ka soo baxaya warar qaraxyo ku bilowday oo al-shabaab ah ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka xubna ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle. Weerarka ayaa la tilmaamay in uu ahaa mid ku bilowday qaraxyo kaasoo Al-Shabaab ay ku qaaday fariisin ciidanka dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Nuur Dugle. Dagaalka ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ayaa la soo wariyay in uu ahaa mid aad u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyada kala duwan kaasoo qaatay ku dhawaad hal saac oo xiriir ah wali si rasmi ah looma oga qasaaraha ka dhashay dagaalkan culus ee ka dhacay deegaanka Nuur Dugle hase yeeshee dadka deegaanka waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu geystay qasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac oo aysan xaqiijin karin inta uu dhan yahay saraakiilka tirsan ciidanka dawladda oo goor dhow la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay iska difaaceen ciidanka dawladda iyo kuwa dadka deegaanka isla markaana haatan ciidamada ay wali baaxsi ku sii hayaan xubnihii al-shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday weerarkan saaka ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray degmada Adan Yabal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo uu u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab guud ahaan daawadayaal warkii Hiiraan TV waanaganta waxa naga xusuusin ah in warkanka badan uu saaran yahay website-keena Hiiraan Online.